xukuumadda Taliban ee ka salisa dalka Afghanistan ayaa awaamir kala duwan ku soo rogtay haweenka warfidiyeenka ah ee ka howlgala warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiin inay qaataan niqaamka ambaba indhashareerka xilliyada ay tibinta muuqaalka ah ee ku howlan yihiin. Amarka Taliban ee ah in dumarka saxufiyiinta ahi ay qariyaan wejigooda intay telefishinada ka hadlayaan ayaa loo arkaa in ay tahay isku day loogu doonayo in lagu tirtiro gabdhaha saxafiyiinta ah, sida ay muujinayso walaaca warbaahinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenkuba. Warbaahinta Afghanistan ayaa Khamiistii sheegtay in wasaaradda wanaag falista iyo xumaareebista ee Taliban ay ku wargelisay in dumarka saxufiyiinta ahi ay tahay inay wejigooda qariyaan inta ay tebinta wararka ku jiraan. Afhayeenka Taliban Sabiixullah Mujaahid, oo Khamiistii isaguna la hadlay warbaahinta, ayaa u sheegay in tallaabadani ay tahay amar diini ah oo ay tahay in dhammaan haweenka oo ay ku jiraan saxafiyiintuba ay addeecaan inay qariyaan wejigoodu waxay kaalmeynaysaa xishoodkooda iyo sharaftooda, waxay kaalmeynaysaa qiimaha qoyskooda, maaha wax lagu sheego khatar, ayuu yidhi afhayeenku. Hase yeeshee, gabdhaha wariyayaasha ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo la hadlay warbaahinta ayaa amarkani u arka mid caqabad hor leh ku keenaya inay shaqeeyaan haweenku, waxaana ay dad badan u arkaan tallaabo dib u dhac ku ah, oo ay sheegeen inay adkaan doonto in la hadlo haddii wejiyada la qariyo. Aad ayaan uga walaacsanahay xanibaadahani cusub, ayay tiri Lama Spesari, oo ah barnaamij soo saaray ka tirsan telefishinka Kabul TV. Waxay noqotay arrin si cad isku soo taraysa in Taliban ay xayiraado dheeri ah ku soo rogto haweenka saxufiyiinta, ayay intaasi ku dartay Lama. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.